كحنو بدا عص 24 تي في مدحوين كحنين كاچموريا دا سومالي لان اهنا قدوم يها قد دهير قران او ديار قرو ايا كورتا قا حنون كا كوفر 19 ايا واحي سو سارين ورسا حافداد لغو چوچين ايا ركابكا كاي من ايا قاراد دا يوروب ايا مرايكن كا ورسا حافداد كان او نقل كميدي سو غاري حرون تا ورقابت كاي تلافيشي كا بدا عص 24 ايا واحا او ديگناسي دا تن guddi daheer qaran ee u diyaar garowga iyo koortaga xanuunka covid 19 oo shir gudoominaya madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna gudoomiyaha guddida mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici waxay maanta ay taariikhdu tahay 29ka Maarj 2020 shir ay ka yeesheen khatarta sii badanaysa ee xanuunka covid 19 guddidu waxay qiimeyn ku sameeyeen rakaabka ka imanaya dalalka Yurub iyo Waqooyiga Mareykanka ee u soo safraya Soomaaliland oo laga cabsi qabay in qaar ka mid ah rakaabkaasi ay qabaan xanuunka COVID-19 ayna dalka keeni karaan. Sidaas darteed guddidu waxay go'aamiyeen kow in laga bilaabo maalinta Isniinta ee taariikhdu tahay 30ka Maarj 2020 aanay dalka u soo safri karin rakaab ka imanaya dhammaan dalalka Yurub iyo Waqooyiga Mareykanka. Laba, dhammaan diyaaradaha Soomaaliland yimaada waxaa lagu wargelinayaa in aanay rakaab ku socda Soomaaliland aanay ka soo qaadi karin dalalka Yurub iyo Waqooyiga Mareykanka. War saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxiixnaa madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna gudoomiyaha guddida u diyaar garowga iyo koortaga xanuunka COVID-19 mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici waa Maxamed Andar, Telefishinka Caalamiga ee Badda Cas 24 magaalada Hargeysa.